anagu awowiyaasha wa soo halgamay, anaga ragayaga wa soo halgamay, laabtan ku wada haysanaa ma necbi. Wuxuu yidhi waxaad u gaasi mari ina guulaal iyo ina foodcade iyo bare buux wacays iyo mandela iyo xasan sheekh intaba haddaba anaanka jaahil bixinaye raggaa sheegtay ninka axmed cumar jaamac la yidhaahdo raggaa sheegtay awowayaashood baa u soo halgamay aabayaashood baa u soo halgamay iyagaa u dhintay calankana ma necba ee way jecel yihiin ha laakiin adiga halkaad naga soo gashay calanka ku soo halgamay matid ku taariikh kule matid ku la yaqaano matid rag inaad tirinaysaa raggan aad tirinaysaa waa raggii aabayaashood iyo awowayaashood usoo dhintay ha waa ragga usoo dhintay adigoo wax alla wax kaa qusaya jirin ya adigoo wax markaasu caalanka ha waa kuwan maanta anuma idin sheegaa berjinka ciddaa timiday waa kuwaad boqol boqolka eera u qaybinayseen eed basaska ilaa holland ilaa iyo faransiiska ilaa iyo belgianka aad kaga soo guraysaen dadka reer soomaaliya eed basaska u kara waa taariikhdiina waa lahayaa ma reer jabuuti ciisa yimiday now tolkay ma iman no tolkay ma iman ciisena ma joogin cid kalena ma joogin ya waxaa jooga waxay ahaayeen dadkii jabuutida cusub ana waa sheegay jabuuti dadka jabuutiyaanka loo bixiyey ee beesha ciise ka mid ahayn ee jabuutiyaanka loogu magacdaray ee iyagu isbiirsaday iyaa yimiday laakiin ciise kama soo qayb gala adaa afkaaga sheeg raggii ma imanina ilaa wuxuu rag waa lagu qabana natus kamaraaga natus baa loo dhaman rag ciisii kama soo qayb dumarkoodi iyo caruurtood waar dumari ragtoon kama soo qayb gala wax beesha ciise sheegta oo dhiiglihii ma iman maxaa la xafladii barjiga may joogin laakiin dadkaad ilaa holland ilaa iyo berjinka ilaa iyo meoloba ilaa iyo faransiiska aad basaska kaga soo guraysaen eed boqolka eero siinaysiin cadowga hanoo jabinina ha iminina la yidhi se ciise cadow ka dhigtaan ha cadowga hanoo jabin kaale noo buuxiya war sirtiina waa lahayaa sirtiina waa lahayaa ha inaad dadka boqol siinayseen oo basas ku soo gurteen ood haddana ku sii giraysaen marka cidiidi soo gal weyda oo maxaa la dhahdaa cidiidii ma weyda inaad dadka reer soomaaliya ee reer soomaaliya inaad xaflada ka soo buuxiseen waa la arkay laakiin ninkii dhiigle ee ciise kuuma iman kuuma iman dee kuumana imanayo haddeedna kuuma imanayo ina cumarna wuu soconayaa calankana ninkii u dhashay unbuu harayaa dhulku ma guuro oo calanku ma guurayo annaga iskale beesha ciise weynaa iskale cid aanu daba fadhinana ma jirto calankeega nacayb nagama aha anagu calankeega waan jecelahay laakiin idinkaas ceebeeyo dad aanu dhalin adduunyada ilaahay canfartii calanka jabuuti ugu nacbeed iyo inta lasoo daabulay laabta ku wada qabsaday oo haystay oo islahaa ciisaha ku war calanka ma necbin calanka waa calankayagii annagay awowyeeshay dhigowdoodeen annagaa jecel beenta iska daaya calankii itoobiyaad gosha ku seeteen eed ilaa dhigateen maxaa la safaarada maxaa la berjinka idin dhex yaala kaa soo qaata dee kan ciisa ku jamciisa waxay kaga qaadi karayaan waa ciise wuu shiray calankan wuu soo dhaweystay ni walba gurigiisa ku xusay annaga waxaan sawirka soo qaadanay ilaahay ha u naxariisto oon qur-aan u shidnay raggii meeshaa ku geeriyooday ee naftooda ugu waayay iyaanu u ducaynaynay inuu ilaahay jannada geeyo oon guri walba waa laga shida qur-aanka raggii taariikhda lahaa sawiradooda lagu soo qaaday duco waan u dhammaynay calankana inuu isoo halgamo cid iskuma haysato laakiin idinku futallo lululyo hees ila idinka cidid kama dhiman de ha idinka cidid kama dhiman idama dhibayso ha laxajecla laba nin kama wada qosnisa tiraa soomaalidu a laba nin kama wada qosniso idinku waxaad la niikinayseen dee idima dhibaysa dee a idinka dhiidikama daadan tolkiina xabaal kuma jiro saasaad u niikinayseen dadkaad soo gurateenna inayna de reer jabuutihan waa layska garanayay ood reer soomaaliya keenteen ood boqol eero siinayseen taa waa la shay laakiin cid aad wax kaga qaadi karto markaasu weliba wuxuu yidhi dadka reer jabuuti anagu buu ihi ee haraadka u dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ya maxaybay muxuu yidhi maxaa wax loo siin waayo anigu muxuu qaban kara adagu reer jabuuti waad ceebeynaysa inaa markaad sheegayso waad ceebeynaysa iyo dowladdiisa dadka iyaga reer jabuuti waa jabuuti ba dowlad soota isku sheegta dowladdan 54 aad u dabaaldegaysa dowlad maa sideemaad u odhan karta haddana usoo baaheeyo oo usoo baaheeyo biyaha iyo maxaa la yidhahdaye kooraanka kaalee ka caawiya saw kuwa dowladda isku sheegaya 54 sana heer gaadhnay oo waxaan soo ibsanay hubkii adduunka ugu dambeeyay diyaaradaha daroomka ee iyagu iskiciya saw kuu ku faanayay maxay dadkooda gaajo harda haad ciisun baa lagu dilaaday waxaad u jeedaana eelada kaalee caawina dadkiina gaajoona ma waar dadkaagu taa way ka baxayaan shaleba annagaa xoreyna jabuuti maantana annagaa xoreysanna raggii shale xoreeyey ee beesha ciise maantana way joogaan kuway dhaleen baa jooga iyo kuway sii dhaleen baa jooga oo dhukoodan xoreysanay uma warwarayno uma warwarayno ina cumar dhawaan u dhaqaaq ha laakiin ninkii dhaaf ku yimi hee gaarudu dhibas ha annaga ma
anagu waanu dhimanay shalay maantan waanu dhimanaynaa dhulkayga waan xoreysanaynaa haddii aad leedahay dadkiina gaajoodanayana wax soo tarana anagu waan tarnaa adigana laguluma tashanayo cid waxna sii kulina ma jirto cid noo habahdilin soodi aad u dowlad ku sheegaya in cumar soodigale waa dowlad shan iyo afartan sano hor gaaday oo maxaya oo nabaddii oo keerkii waar nabadda shicibka ahay hadday shicibku qori qaataan cumar muxuu qaban karay wuxuu qabanay laakiin dadkan dadkoodu soo gabeen dhiigga ku daadiyey iyaa nabad jecla rajibit iyagaa nabadda haysta iyagaa nabadda raba iyagaa doonaya mooyaane in cumar inaba habeen in nabad lagu socdo ugumaba talagelin uguma talagelin in habeen nabad lagu socdo jabuuti in cumar wuxuu u dilayo uu u laynayo uu guryaha ugu gubayo intaa waa ciise wuxuu jeeda haka aana hubka ha qaataan oo ha dagaalamaan ha tiraada hadhowna waa kaa layslaynayo aad ku cimri dhe way ka caqli badanya dadka dadka iyagu way ka iyagoo gaajoonaya iyagoo haraadan iyagoo dhibaataysan waa ku iska aamus waayo waxay og yihiin inay meesha ragoodii ku xabaalan yihiin oo dhiigooda ku daatay ka awow ka awow bay garanaya laakiin ninkii dhoof ku yimida waa adoo kala de beenta way kaasoo fakat way kaasoo fakat ma doonayna intaa tiraado intaa inaa tiraado maa doonaynina waxaala wixii uurka ku jira afka kaa xadadis wixii uurka ku jira afka kaa xada adunbaa marna ammaanta in cumar lagaa maqlaya adun marna lagaa maqlaya dadka reer jabuuti ha loo baahayo meel dowlada joogto loo baahaya anagu ma maqan ma arag dowladda soomaaliya waa ta abaartii ugu weyn ku dhacday wax walba ku dhaceen soomaaliya waa kuwa iyagu isku tashada wax walba dadkooda siiya inaa cumar habeen dagaal ka dhicin waddankiisa shan iyo afarta sano ku faana ilaa daroon soo ibsaday maxaa dadkiisa gaajo ku dilay dee dad baa loo jeedaa dee ninka looga leeyahay ee gebiga loola jeedow ha isgaabin la iskaro waa dadkii calanka keenay waxa la gumaysanaya wuxuu kursiga uga baqanayo wuxuu laynayo wuxuu gaashada ku dilayo wuxuu haraadka ku dilayo wuxuu gumaysanayo wuxuu shaqada u diiday waa beesha ciise weyn ma cid kala waa may laakiin jabuutida cusub waa ka warqada la siinayo waa ka la soo dhaweynayo waa ka guryaha cusub loo furayo waa ka wax walba loo qabanayo ha anagu taa waan ogna beesha ciise haddaan nahay qurba joog iyo qolqol joog haddaan nahay waan ognaa ina cumar iyo dowladdiisu waxay yihiin noomana dhuumanayaan noomana dhuumanaya ninkan hajabayow ninkan hajabaya axmed cumar jaamac la yidhaahdow halkaaga iska fadhiso raggan aad sheegaysaa waa raggii awow ka awow usoo halgabeen ee dhiigooda ku daatay ee xidigtan cas ragga dhiigoo lagu sawiray waa ragga awowayaashi adiga waxa lex kaama gelin adigu waxbana ma kaa gelin maxaana kaa dhex wada adi adi maxaana kaa dhex wada maxaa kaa galay rag iyagan maxaa kaa galay rag waa runta way yidhaahdeen de imikana way taageen tuwani faras murka calanka jabuuti yimaado inta in cumar laa naga kaxayn waan odhanayna waa raatagina ee gurigiina ugu duceeya oo dadkiina ugu faataxaya inuu ilaahay jannay fardiso waaba goyo waxay ku dhinteen jihaad bay ku dhinteen ha jihaad bay ku dhinteen dhukooda xoreysan miyay ku dhinteen adiguse lugtana mati laankana mati maxaana kaa dhex wada maxaa adi kaa galay maxaa kaa khusaya calanka awowaa ma soo halgamin dhulka aduu ma lihid dadka magaca jabuuti jabuutaanka lagu sheega ka tirsanta waar meel iska fadhiiso anigaa kula hadlaya magacayga sahra la idhaa haddaa doonto tolkay tonaa loo yaqaan sidaa doontaba u qaado anaa kuusoo jawaabaya rag ayagu naba naba kuma jawaabayan anaa kuu jawaabaya anaa kuu jawaabaya anii dhegayso dumarkii ciisa dumamxeel raggii wada mucaarki dumarkood waa dumarii caruurtoona ma jog meeshan dadkaad kusoo gurteen inay dad reer soomaali ahaayeen ood basas ilaa holan kaga soo gurteen waa la sheegay nin baa habeen fartaago subaxiba soo baxo la waaryaa heber fartaag waxba adiidan isma qarsoomaan iminkana miidiyaaba jiraba facebook meel laysoo dhigayo kashifaada adduunka taala inaad dadkii reer soomaaliya kasoo buuxsateen ood keenteen iyo dadkii calanka necbaa oo xinka ciise maanta u wada heesa u qaatay anagu waa iska ogdi anaguse waan tashanay haddaan beesha ciise nahay inaa cumar isaan iskaga ridi lahayn een iskaga eryi lahayn hadduu inuu cumar tago dee maxaa ku yaala meesha hadde nin walba cagtuu ka rogi ku yaman ka yimide ku meel kale ka yimide nin walba halka yimide wuu garanaya dhagax walba ilaahay meeshuu dhigay wuu garanayaa tolkiina wuu tegaya meesha waxa laysku dhimanaya reer jabuuti iyo busa laysugunaya iyo waxa laysku duuduumanaya waxaasi ma jiraadar jabuuti waxaa iskale boqortooyada beesha ciise weynaa iskale raggana aada magacyooda soo sheegtay baa iskale awowe ka awog iyagaa iskale waxaad ka qaadi kartaana ma jirto waxaad ku samayn kartaana ma jirto iyagaa u fikiraya iyagaa u dejinaya si awowayaashood bashal ugu halgameen yaa maanta ugu halgamaya ha yaa ugu halgamaya hadday yidhaahdeen waan calankeenna inagu ma diidayno laakiin guryeena ku dhexsano waa run de waa run adigase maxaa kaa galay maxaa kaa qusay adi maxaa kaa galay adi wax kaa galay ma jirto dumarkii ciise yimido meesha dumarkaa xukumo ragga fadhi waar waxaas ma jirto anagu haddaan dumar ciise nahay hadda beesha ciise weyna dumarka haddaan nahay rag ciise raggayga waan ka dabaynaa xeerka waa nanagu ogi dhaqanka waa lanagu yaraa ninkii doonay waxaa na qabo anagu waxaan ogol lahay inaan dumar nahay
isaguna nin yahay talada ilaahay mas-uuliyadda ragu dhiibay yaan aaminsanahay. Ragga ayaga ciisana waan ka dambaynaa, waan ka dambaynaa amarkoodaa socda. Waxayna haddaan qurbo joogna, haddaan qolqo joogna, haddaan qarankii joognaba waan ka dambaynaa, haddaan gabdha ciisana. Ragga ciise waan ka dambaynaa, gabdhaha ciise way ka dambeeyaan. Laakiin naag horbooda annaga naguma jirto. Rag igu sharaf iyo qiime naga mudan yihiin, annagu waxay yihiin baan garanaynaa. Marka adigu lugtii laankaba ma tiide, maxaa kululaaya laangare? Wixii kululee bal sheegadi, maxaa kaa galaadi, maxaa kaa khuseeyadi? Dadkan isaya iyaga isaya, adiguse meelad ka soo gasha balaasba kaagma banaan. Iska fadhiiso dadkii calanka keenay, hawhan jabine, iska fadhiiso meel meeshaadu ha ku qaada adar. Calankana annagaa jecel, annagaana keenay, shalayna annagaa xoreynay. Maanta markaad xoreynayna isagu maan ku ceshanayna. Calanka iyagaa tolkay ku soo dhamaadan baa lagu ceshan marka la xoreynay. Hamooda calanka inaan tuurayno? No, annagu calanka ma tuurano. Calankani meel fog buu nagaga yaalla, meel fog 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 buu nagaga yaalla. Waayo dhiigiga ku daad, ciyaarna kuma iman. Rag baa naftooda xabaal u galay, xabaal bay ugu jireen. Laakiin adiga dhegel buu kugu yeedi. Saa adigu waxba kamaad ogid, waxaad ka ogtahay male, waxaad ka ogtahay male. Adu iska hadlow ina higre, iska hadlow ina higare, waxba adi kaama khuseeyaan. Adu waxaa tiraa mister igu shubo baa taho kuwa kaararka loo mariyad berina xageede halkii aad ka timi, halkii aad ka timi umbaad ku noqon. Marka wax kugu shuba aad weydo ee meesha lagu kala tagana zib waad iska aamisi doontaa. Laakiin maanta waxaa kululaya waa igu shubo. Ina Cumar iska wada dhaadhici, ina Cumar inagu kama boqon, ina Cumar shalana tolnimo nagu soo galay oo nin anagu tolka eed moodayna. Maantana cadowga kooda beesha ciise ee dhulka baabiiyey inuu yahay waan ognay. Ninka noogu necab adduunyada ilaahay haddeera yaa la mariya inuu beesha ciise odhan lahaana cid kastaa garanays, cid kastaa og inuu cadowga egi heerkaa gaarsiiyey oo ilaahay cid walba nooga dhigay maayar uu nooga dhigay maxay uu wada dhiibtay taladii oo dada jaaniba wada siiyana idkaas way la socotaa. Taariikhda in Cumar waa la yaqaan adeer. Waxaad xayaysiis u bixisaa ma jirto, ciise kaa dhagaysan horta maba jirto, annaga kaaga laba jirkan kaa qorinba. Maanta maalintan jabneyn maaha, maanta waan isku duubanahay. Waa beeshii ciise saas kugu duuba rag iyo dumarba, wiil iyo gabadhba, odayo islaamba, iswadata. Cid aan wax ka dhagaysanaynaa ma jirto dhukayga. Annaga shala xoreysanay, maantana annaga xoreysanayna. Cid aan ka baryoonan ilaahay hayna ma jirto. Calankayagana annagu noo yaalla, annagana dib isku xoreynana. Dhulkana dhul ciise weeyaan, dhul ciise buu noqon maanta. Walaa ku canfara, walaa ku kala magaalo kale ka yimida, waar wax la wada dhashin ma jirto. Jabuutiyan wax la yidhaahdaa meeshan layskugu soo gabadaa oo dambeeta way dhamaatay. Meeshan ciise iskale, boqortooyada beesha ciise iskale, magaaladana jabuuti baa laa, wadankana jabuuti baa laa. Laakiin reer jabuuti baa wax reer jabuuti meesha ma jirto. Wax reer jabuuti meeshani ma jirto, boqortooyada beesha ciise iskale. Ninkii maalayo dhagaa furo, si fiican u furo, runtaan kuu taabanayaanu. Anu ma soo warwareego, waa la wada leeyahay, waa reer jabuuti oo anu ma aqaano. Ciise iskale, tolkay tolane beesha ciise weynaa iskale, boqortooyada beesha ciise iskale. Waxa kale waa soo galayt anaa kule, waxa kale waa soo galayt. Waxaan ciise ahayni waa soo galayt adeer. Anaga Soomaaliya ku dhashay, aan haddana jabuuti lahay ka war, anigoo Itoobiya ku dhashay, ina Cumar xagu ka yimi. geed dambe la iskugu soo dhuumanaya, filidam dambe la isku dhigaya ma jirto. Dhulkan ciise iskale, ciisaana haysanaya, ciisaana maamulaya,
ciisaara qabsanaya in aan ka haybeysanana ma jirto in aan wax ku xuko weydiinana ma jirto in aan umar inta watan weyna dhaafayaan nool bahal ku ka yimid xadigooga xaq ku ka yimid tagayaan dhukana anaga iskan aan kana anaga iskan iidana anaga iskan ninki ku xana asaga u taala hadda wax ku waalan jabuutiyan ma jirto wax jabuutiyan leeda anaga iskale boqortooda beesha ciisa iskale dhukana anaga iskale id nalal hina ma jirto adaan ku sheegaya ha kulluguyina wixii rajabuuti laga dhaadhiciyoo anaa ku sii sheegaya meeshan ha kulluguyin meeshan jabuuti baa la dhaa waa dhul ciise weeyaan shalan ayagaa u dhintay maantan ayagaa u dhimanaya maantan ayagaa ku dhex gaajoonay maantan ayagaa lagu leynaya maantan ayagaa shaqo loo diiday maantan ayagaa bilaa tacliin laga dhigay maantan wax walba iyaga maanta haysata sababta waxa loo yasaya saa loogu galaya dee inaa dhuka iskale yin baa la garanaya ha ina cumar wuxuu saa ugu galaya wuxuu saa ciise ma kursiga kaa qaadi kara inta kale nati waxay yimi waa kuwa sacabka u tumay waa idinkaa kaba hoos qaadaya waa idinkaa daba yaacaya laakiin annaga ma had annagu na garanaya inaan dhuka leenahay inaan ciidda leenahay inaan caalanka leenahay inaan kursiga ka kicin karno inaan imikada eryan karno inaan dhuka ka saari karano intaba wuu garanaya laakiin idinka hoodhdi kuma qaysana waa tii cafar weelaba kori hoos u yaacaysay ee caalankii toobiin sidatay ee banaan baxda maxbuus kaga tariya laakiin afar nin a lixda reerka shanta reer maxaa la reeraha ciise caar ha isku yimaadeen afar nin oo ciise meel ha ku shiraa wuu dhex joogaa wuu xidhxidhayaa gabood buu geyna waa maxayda wuxuu haystay wuxuu ku haystay wuxuu garanaya kursiga raggii ka qaadan iyaga yihiin cid kaloo badashaa meeshan ma jirto cid kaloo ina cumar bedeli kartaa inayna jiri bay ogyi yuu ogyi ha uu iskaga wuxuu iskaga dhigaa ma jirto dee cid kale uu uleeyay waxbay kaa qaadi karaa ma jirto laakiin beesha ciise wuxuu dilay uu haraadka ugu dilay uu gaajada ugu dilay uu sidaa ugu galay uu masaafurinay uu balaaya ugu dhigay uu jeelasha u geenay waa kuwa kursiga ka qaadilaa wuu iska garanayaad ha tobanka nina shanta nina ciise inay kursiga ka tuurayaan buu garanay laakiin idinku haddaad kumayaaltiin kumayaal inaad waxba ka qaadeen boogi waxbaaba inaydaan ka qaadeen boogi inaad sacabka u tabaysin boogi roon iyo raad musku ku socdaba inaad u tabaysin sacabka ogi ha iyuu garanaya laakiin ha ku habsaamina anaa idiin sheega haloo dadka reer jabuuti isku sheegayo meeshan ha ku habsaamina dhukan ciise iskale ama doona ama diida dhulka waa dhul ciise ciisena iskale calankuna annaga iskale annagaa u halgannay annagaa usoo dagaalanay annagaa dhiiga u daadinay haddana annagaa u halgamayna annagaa xoranayna laakiin ninkaan isagu ciise ahayno afkaaga naga xidho afkaaga laba liira saar adu arag oo dhaaf oro dhulkaaga u halgamdhu baad leedahay dhulkaagii tag adugu dhulkan anagaa leh anagaana xoraysanana ciid aan uga haybaysana ma jir ragga aad magacooda tirisay yaa ee soo tirisana waa raggii aabayaashad ka awow ka awow ka awow usoo halgamay ha usoo halgamay ciid wax ka qaadi kartaana ma jirto adigana kuma weydiisanayaan carwakaasaa kuusa jawaaban anoo naaga ku jawaabay iyagu kuma jawaabayaan de waxay hore uga socdaan inaan waxaan hadla waxba ka gelin boogi rag iyagu laakiin anagu dumar baan ahoo waxay rag u adkaysan kara ma adkaysan karo anu ma qaadi karo waayo dhexelkii awoogay baad ugu haysataa waan si kaa ridayaade maada ilale anu dhexelka awoogaa kuguma haysan kara dee ana kaygiiguma haysan karas runtaa kuu sheegaya kan anaa awoogaysii anaa iskale anaa usoo halgamay ciidda anaa leh calanka anaa leh anaa leh dhulkan cid wadalihina ma jirto ku seexo ku soo toos ku seexo ku soo toos adeer dhulkan inaan la wada lahayn ay boqortooda beesha ciise leedahay raggaad xaadinanaysa inay leeyihiin adiguna ha ku habsaami ha ku habsaamin haddaad shale ku habsaantay maanta uga tali weli koo kale waxaa tiraahdaa waa dhukii waa la sheegtay dhukeynaan tagno uu sii sheeg inta kula midana ee jabuutiyaanka aaminsan wax jabuuti la yidhaa meeshan ma jirto wax jabuuti la yidhaa ma jirto boqortooyada beesha ciisaa jirta boqortooyada beesha ciisaa jirta oo dhukan iskale iyagaa iskale ninkii diidiyo ninkii doo aydhokeer anu waxa uma joojiyo dhulkan ciisa iskale ama diida ama doona ina cumarna idinku idin ka mid ya ciise kama mid ahade ciise mar hore bugisala idinku idin raacaya ama hore ama seedi ha u tago ama ciduu doona ha u tago anaga una dhaafay kani shaqo kumali ciduu raacayna isaga u taala anagu se dhukan anaga iskale cid nalalihiina ma jirto cid nala maxaa la yidhaha nalo xereelena ma jirto shalena naga xoraysana maanta naga xorsana alle waxaan abaa lagu qabnaa ugu qabnaa oo walaalahaya oo noloshiida ilaa weyne waa soomaaliya soomaaliya alla hadaayo soomaaliya soomaali weyn walaalahay waan abaal iyo ajar ugu qabnaa oo dhukanana xiray dowladdii maxamed siyaad barre ilaahay ha u naxariso jana fardowse allaa geeyey iyagaa nala xiray laakiin cid kaloo abaa lagu qabnaa ma jirto soomaaliya waa dad walaalahaya laakiin wax dhulka nalaliya inaga ma jirto shanta soomaaliya markala sheegayna dhegaysa cid idhaadiba cid kasta ka dhagayso dhegta fur
dagta fur reer jabuuti baa dhukan iskale reer jabuuti baa iskale reer jabuuti waayo waa ciisade wadda kuwa xagee waa jabuuti magaala waa tii waa jabuuti yaa iskale ciise ciddaa doota weydii reer soomaali warayso jabuuti waa magaala waa dhukii ciisaa lagu odhan waa kaadeer ha ku absaamin saacadiyayna kaaga dhicin filimada lagu matalayo yaa adi saacadi kaaga dhicine dhulkan ciisa iska lehe ciisana xoreystaye maantana xoreysanaye hortaa hore la dhukaaga hor iska tig dhulkaaga ha ku absaamina dhulkaaga iska tig anigu waan kuu sheegaya waxaa maxaa la dhaa rwaal la dhigana iyo calasaarka jabuubeljiga lagu qabtana waa la iskoog yahay dadkii reer soomaaliya bas isku soo gurteen inaad keenteen fanaaniinta aad keenteen xabeed baa soomaali ku dhex jirta inaad waxa wixii canfara diyaaradda lasoo saaro waa loogyahay filimadiinoo dhar ciisu way ka dharagsayin way la socdaan waa faantay ma adeer halkaad ka timood garanaysaa mar dambase beesha ciisaalka uma soo fadhiisan kartid mar dambe beesha ciisaalka uma soo fadhiisan kartid anagu xeer baan leenahay cid u diidaysa madaxweynena ma jirto waan wada leenahay meeshay doonaan buu ciise xukumaya adi shaqadaada maa anagu talkaa ma dhex gelin adigu ma dhex gelin mana cayna cayna nagama geeyaan laakiin adigu naga joogso adeer ciise ma tiid maxaa kaa galaada marka maxaa kaa qoseeday wax kaa gala ma jirto haddaad lagugu shubta indaaday ku taalla in cumar iska ammaan kuma diidayno ismaaciil cumar habeen ee dharaan leefu soo gala laakiin ragga ciise ma sooada qaadi kartid iyo beesha ciise marnaba ma sooada qaadi kartid haddaan wax dirnay aba kaama gelaada adi soodaa doolo ku sheega maxay dad kula dawirsanay dee maanta ciisaha baahan eed sheegayso waa dadka calanka laga ilaananaya de ina kursiga fuulaan anagu dadkayga san wuxuu tarnay waxba kaama gelaaday waxba kaama intaabaad ku soo celcelisaa baan dhaan may dadkaada wax taraan waan waxba kaama gelin adba kuwa gora wax taro kuwa waxba kaama qusaya nader filmaha ka dhiganin dadka la dhasheen baa meesha jooga adu badahaaga ma aha orodo taada ka tali taadaa lagu diraye haddaad ismaaciil cumar ammaanayso dee iska ammaano cidba kuma diidayso iska ammaano laakiin beesha ciise mar dambe anu waan kaaga digaya mar dambe beesha ciise ma soo hada qaadi karis anu waan kuu sheegay leefafkaaga meel la fadhiisa adeer cidaad doonto kala sheeg laakiin beesha ciise ma soo hada qaadi karis digniin baan ku siiya anu waliba raggii kuma digin waa anoo dumar waxa ku digay stop inaad magac beesha ciise soo hada qaado mar dambe beesha ciise ma soo hada qaadi karis ma soo hadal qaadi karis boqortooda beesha ciise weyne ma soo hadal qaadi karaysid haddaad aaminsantaha jabuutiyaanka aduu iska aaminsanow kullu go-o meeshana toognow weligaaba fadhiana waxba nagama gelin ina cumarna ammaan laakiin beesha ciise mar dambe arrimah ay leedahay beeshaa ciise ma soo hadal qaadi karaysid tolkayo waxaan doonaya ninkaa inaanu jawaabo intaabaan doonaya inaan uga jawaabo wuxuu ku soo noqnoqonaya beesha ciise calankiibay maxay sameeyeen waataa loo dabaaldeg anagumaba aragba anagu dadka soo karaysatanaanoo sheeg dad boqol boqol la siinaya anagu aan iska maqla wax kasta inaan iska ogi mid kasta wuxuu doonayaa inaad sida masqusha kuusoo kaadi tago cid walba inaad kuusoo kaadi tagto war meesha waa boqortooyo weyaan meeshan boqortooya beesha ciise weynaa la yidhaa cid kastaba kaadi oo kuma shubta adeer meel la fadhiiso meel la fadhiiso jabuutiyaan haddaad aaminsantahay iska aaminsano anu kuma diidayo ismaaciil cumar haddaad doonsan ammaanto ammaan dowladdiisa ammaan laakiin anaga magaca beesha ciise ma socda qaadi karis waan kaaga digina kun joor horena waa lagu digay weliba stop adeer raggan aad sheegtana waa raggi wadda kuusoo halgama iyagaana dhulkan iska leh cid laga baryaana ma jirto annagaana xorshalan shalo xorayna maanta anaga u xoraysanayna ilaahay mooye bili aadam u baahna anagu rag iyo rabbi baan leena rag iyo rabbi ragga ciisena ilaahay haddaayo waad ogti waad ogtahay canfari halka ay ku dambaysana waad ogtihiin qoladii hubka la boodboodaysay inay tuug noqdaan oy maanta xoolaha geedaha ka hoos dhuntaan oo kolba afarta reer ee xoolaha waraab geynaya ay booban aw aw dee aw aw dee canfartii xitaa boodboodaysa itoobiya anaga iskale ilaa iyo dir dhaba ilaa iyo hidhidhi hidhi aw labadii magaalo ay xabashadu u qabteen itoobiya isku duuban maxaa la yidhaha waa cadayti iyo garbaciise labadii ay u qabteen xabashadii ma hoosaasiya markii ugu horreysa mooye ma dhul bay qabsadeen aw qorigii kamaraaga loo soo dhiibay waar annaga raggaasaa naga dhashay ninkoodi lix buu dilaa labaatan hadday yihiin kun bay laabta u dhigaan waa run ha raggaabaa naga dhashay raggaa maanta canfar gaarsiiyey xeere xoolo xadaanay tuug noqdaan ya oy xoolaha dhacaan raggaa gaarsiiye waa naga dhashay maasha allah ii dhaha maasha allah tabaaraka allah ii dhaha raggaa tuugta ka dhigay baanu ka dhalan laa ilaaha ila allah aw hubkii lasoo sii
الله وحال الفلو وحكاو لبل قولك كلا قاد كي كلا قاد كي كمراقي قاد كي لقمتلي قاد وحيو تاري حالك عرها دافد إلا قبتاي إأركاي إما أناك من لاتو أناك طوبان بالا صدرا كون هكا كتو يو هالكاي مريم با هالكاي مريم با كود رقوا عرها قادر لايس كما الله يوغو قمدتي حدن يوغو ررمية يوغو حولا دقتا يي أدقو دولو ديتو بكل صعوتو هو كي كاميراجا ادويا ودنكا ودن لغا اركي ساعد هايسد اودا ايا مانتا وخا لغا دغاي توق ماركتي خولا هير دك هير خولا غينيا اريغا وسو ورابينيا كو وخا لا لغا دغاي الى هوتل كاي نودا رجعيس رج رج ايغده رجعيس رج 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 ايغده كونترتاي راش رج ايغده كل حد يدين قميان أو قم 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 إذا كدجان أو توق إذا كدجان أو تقدم بيسين إن أتجاز هوسي كدوم على ساتان أو كل بآخر تنافع مش لا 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 وراب جيني أتحدان عودي هم كي أدم كي إلى أدير الدبا إلى يوم نحي إلى يوم دول كإنسان صوت ما حد صوت هماني أدر وادنا واحد ترى هو بحب ما ترى كون شرب هذه شجع مش رك بعد كسر ريا رك بعد كسر ريا طبعا كنن كن أي كوبك ما ها يا ذيك صار رأي وحماس كعلو هذا ما ترى واحد كده مسينا توك لا يدخل جتوك أرجع حضان حوله هيرنا في كرال صاع إذا الله أرضى سيد ما أرد حويانك ما أرد ورابها ما لباح هنا حوله بابان الله أرضى كبل أفرته سواد كده بس أو هم كي أو رجى خطرك أو رجى لا يسوق ولا يسيل تجي أنت إنسى دربك عودة فارها الله ما نقلتني فاي هويو فارها الله ما نقل فاي هويو رك بقى كسر يا در على الكل نفسي يا كسر يا عنفري أو دفن كذا الكل تجد إيش سومالي ما إيش سومالي ما إيش سومال وعيسى سومالي لكن الحمد لله أنا قانا جالس كفر عيسى إلهي بس سومالي نقدك إلهي بس عيسى نقدك وارم لكن أنا قانا جالس أنا جالس كفر قولي ما يقدر هير سومالي سومالي ما كان سومالي ترى لكن أنت سدو إلهي إيجا أدقية سدو الله وين واحد كي يجي هذا يان كان هذا عن فرق وانيجا تو كان دقي وانيجا أفرتها محل حوله يرى الصوت ده كده كلبه بس كله أرض سدو ورابيها مهارة معك ورا دوكا كده مال السنة وهذا كله أرضي عواد هذا وقت كده بس إلى تو نقطة أقرب أفر أفر يرى محل أري الصوت ده الله حضه واقع رجع إيسا رجع قده رجع إيسا رجع قده يا قارك الرجع إيسا يا قاري كرهارة نمعو شكته ننكادو اللحبو ديلا لباتن هديهين كون بلاب توديان لحكا كوي اسبيدي قشكي نقال لعيو ليبانا ولا ليان ليبانا ولا ليان او ده توق بكادقان توق وحاكو دهرسيين مع الهم كاق انت لقاقاتو انا اتقادكو اصنو متو يا او قبل ما نفحضو الله ارادو او ده تابع نقط دوك الحرين سحقو جرتا وارا را الله انت عنا بالقبط افرت حبايدين هذا ولا واحد شيء مضوفان مضوفان اذا كنت انت اذا كنت في حالي يا اذا عاد شيء او شان يا افرت نقف اذا كد وما حي وحس ما مقالدي ان اسمر دوفاك كوكعي اي شان يا افرت قفن وحارنت حولان حارنت اد لا اردايسين يا دوك كو غمني انا وحارانه ما دعنا اروكاي تلكاي انت اردان بل حولينا ما تهو دعيا واي انا وحلال مال حلال مال باناي حلال بانعنا هدار عيسان مر كان قلنا الدقالك السلاد إلهي بان تكونا وقت قلنا تيو تاقان دقالك جنان تكونا إلهي يددك بغي اسكو حرامنا نو عانو الله يبان لين هاي إنك ما بقنو يا كهرتي دي أودر الحمد لله رب العالمين إلهي بان السيي ما تنوانيقا توق دي كدنا توق توق جاك كود قودو متا او كل ما افرت الرال محل نف كل ما مال مره صاحبه وادك كدبي واكاي لهي مدوفان اللي كدري شاني افرت ساعد كل يدك قد انت وحارانت ده حارانت حارانت ويا ها حارانت يا بنت يا بابا انا هدرد وار هذا احمدتر هذا احمدتر فرض الله اسكو هيو وفقاري ودا جوغا محل اسكا فان هدا ركركتي انت الحولير دعيسان رجا كهري ماده دغال رجني ما اسكهري ما ده امنا دلا ما ندلو ورجني ما لكن كل بنا فر بالله دو ولا ارضه يا توك هدان كادي مع كوره واحد يلا كوره وش يكرت توك ما حك فرح وار توك ما حك فرح توك بن كادي توك
baan kaa dhigay waan ku bahdilay baan ku bahdilay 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 baad halkii ugu dambeysay cagaad marisan aan faray kartidiinaw kigoon ka dhiso halkaan ka dhiso saanaan samay awde maxaad ka faani maxaad ka faani waxaa tawaa loog horen waa looga imikan way ogaada inta aad ista soomaaliya isku yeedhana wayba ku ogaadeen bu xataa maxaad ku dambeysay bahdilaad maxaad ku dambeysay inaad xoolo yar meel ka xadood kolba xawayaanka sida xawayaanka la orodo sida waraaba lexqaata yala tara la orodo halkaabaan ku gaarsiiyey halkaabaan ku gaarsiiyey canfare ma meel ka hooseysaan ku gaarsiin leebaa jirta tuug baan kaa dhigay waxaan kaa dhigay waraabaha neefka la ordeen kaa dhigay hubkaagii aw hubkaagii awde aawe aawe hubkaagii ma jiro ma jiro ha ma jirto afarta reer miiga intay iska kaa celiyeen waa adiga waraaba ku noqdee kolma neef meel la orday talkay talane ciise weyna waa kaada boqorteed meesha ciise cid gaadhaa ma jirto annaga taariikhdeedu histereyadayadu adduunyada la daawado maraykan iyo yurub iyo adduunya daaliin maanta nin la baranay ma nihin labadii kun ma soo bixin iyo tobankii anagu boqolaa kumaan kun kumaan kun sannadood xeerarkaana naga soo gaadhay annaga dhaqanki iyo xeerkaana naga soo gaadhay annagu haddaan ciisana maanta inaad nagu socaan baxdaa rabtay laakiin waxaan kaa dhigay waxaan ku bahdilo waxaan kaa dhigay waraabe tuugba waraabo oo neef la ordeen kaa dhigay ha halkaabaan ku gaarsiiyey halkaabaan ku gaarsiiyey canfare car xoolaha soo dhaafo rag ragga noqda oo dagaal galasa raggade u badheeda u cadaada u cadaada kolle habeela soo dhuumanin oo kolba neefa la ordine rag ragga haddaa tuubka soo qatax iska celiya wii iska celiya ta kalena waxay sameeyeen intay af xabashi iyo maxaa la yidhahdaaye af oromo iyo afafka waddanka ethoobia laadle ingiriisba ku qoreen bay yidhahdeen qof kasta dadkii tahriib ee masaakiinta reer ethoobia baas waxay ku yidhahdeen qofkii doonaya shaqo 18,000 oo lacagta birta ethoobia iyaan ku qaadanayna iyaga maa waxa dagaalamaya askar baan qoranaynaa 1,800 aan siinayna mushahar markaasay ku wada guran masaakiinta saa uga buuxiya dadkii baanaa gidaarada joogay markaasa huf halkay mareen awde ma iska celisi baan bixinan boqol kaale aan qorna awde adigu maxaa la badboos shala soo digi lahaa ma beesha ciise weliba anugu haddaan beesha ciisanahay 12 reer baan waar waadiisha isku celiya afar reer afartaa reer baa soo dhaafay sideedii kale weli ma iman afar reer baa soo dhaafay afar reer oo tuugdi ka dhigay weli oo idingumay gun idin ka dhigay waraabaha halku waraabaha waraabaha geedku hoo socda hoo seexata waa afartaa reer waxa gun idin ka dhigay ee idin gumeeya waraaba idin ka dhigay kolba neef la ordaysaan meel ka waran hadday 12 ciise soo bixi lahayeen hadday 12 reera ciise soo raaci lahayeen gaba saacad samarana waan dhaafi lahay maqu 12 ciise hadday soo raaci lahayeen waa idin dhammaan lahayd laakiin waxaan maxaa kaga daalaynaa afarteena reer ee wareer reer miyiga yaa ku filane maxaa ciise iskaga daalinaya muxuu ciise iskaga daalin baa lai kartina ay ku faanayaan bahorta halkaa labadii magaalo loo qabta maa soo dhaafaan ma soo dhaafaysinti maantana gumbaamaad ka dhignay waxaad haysatiina ma jirto waxba 1,800 oo biraha ku qoranina dadka kale masaakiinta kale loo degelima kale ciisan sayna kale dagaal war ciisa dhukana saas kale ka awow ka awow wax alla wax ilaayo ka awow xabashi halkaaba annaga noogu tiri taariikhdayadu halkaa ethoobia taallaa